magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxay saaka kuwaabariysatay dhawaqa rasaasta kadib dagaal dhex maray ciidamada somalilan iyo xoogagga kale ee magaalada ku sugan kuwaasoo ay ka mid yihiin ciidamada ay laascaanood soo geliyeen garaadada sool ee ku shirayay maalmihii lasoo dhaafay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee somalilan ayaa lagu xaqiijiyey dagaalkan xukuumadda somalilan waxay sheegtay in weerar lagu soo qaaday fadhiisin ay gobolka ku leeyihiin ciidamada qaranka somalilan iyo xarun ay degan yihiin wafdiga wasiirada ah ee xukuumaddu ay u dirtay nabadeynta iyo dejinta xiisadda sool wasaaraddu waxay xaqiijisay dhaawaca laba askari balse ilaa hadda iointa la ogyahay waxa dheer dhimashada askari ka tirsan ciidamada somalilan iyo taliyo ka mid a xoogaga kale ee ay dagaalameen ciidamada somalilan wasaaradda arrimaha gudaha ee somalilan waxay war-saxaafadeedka ay soo saartay ku tilmaantay in kooxag jir ah oo ay gobol ka keeneen garaadada nabadiidka ah waa sida ay hadalka u dhigtaye ay ka dambeeyeen weerarka iyagoo iska caabiyey dhanka garaadada ku shirayay sool waxay iyaguna tibaaxeen in weerar lagu soo qaaday waa sida ay hadalka udhigeene waxaa la arkayay garaad jaamac garaad cali oo dadka degaanka ugu baaqaya inay galaan dagaalka iyo garaad jaamac garaad ismaaciil oo isaguna ku baaqayay in xabadda la joojiyo xiisadan korodhay ayaa timi xilli maanta ay ku dhawaaqeen garaadada gobolku warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkii maalmahan uga socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool badi go-aamada warmurtiyeedku waxay lid ku ahaayeen somalilan iyadoo aan la ogeyn mowqifka xukuumaddu ay ka qaadan doonto madaxweynaha somalilan wuxuu hore isagu u sheegay in ciidamada somalilan aanay ka bixi doonin gobolka sool iyagoo sugaya ammaanka isla markaana cadowga ka difaacaya waa sida uu hadalka udhigaye balse warmurtiyeedka garaadada gobolku ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada somalilan ay ka baxaan halkaas guddoomiyaha golaha guurtida somalilan ayaa isaguna ka hadlay saaka dagaalka laascaanood saleebaan maxamuud aadan oo maalmo ka hor mar ay warbaahintu weydiisay xaalada laascaanood sheegay inaan waxba ka gelin oo aan la weydiinin waxa uu saaka xusay inay filayeen dagaalka laascaanood marka la eego ciidamada iyo hubka deegaanka lasoo gelinayay mudooyinkii ugu dambeeyey laascaanood waxay xiisadeedu gaadhay meel aanay gaadhin soddonkii sano ee somalilan ay jirtay iyo shan iyo tobankii sano ee somalilan ay maamulaysay deegaankaas xukuumadda somalilan ayaa dadaalo dajin ah waddaa balse waxaa la arkayaa garaadada deegaanka oo muwqifyo adag ku duraya somalilan iyadoo aan la ogeyn waxa xigi karaa khadarhbasaab t v hrgysa oaoo ku hadal bishii oo dhan toddoba dolar oo kliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig aba eberaba aargeetimaalhabkadagu balaaangasomalilan